ururka nabadda haweenka gobolka mudug ee Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dilkii Allah u naxariistay marxuum Dr. Sakariye Cabdishamac. Haweenka nabadda gobolka mudug ee Puntland waxay isimada iyo dowladda Puntland culimada iyo waxgaradka gaalkaayo ugu baaqeen inay arintaasi la wada istaago oo wax laga wada qabto. Aasha Cali Bagaag, Aamina Sheikh Cabdi iyo haweenka kale ee nabadda ayaa waxa baaqoodii ka mid ahaa. Waxaanu galabta isugu nimid oo shirka yagaani daaran yahay inaanu jeedino baaq nabadeed. annagoo ah gabdhihii nabadda ee gobolka mudug magaalada hadda intii dhawaan ahayd waxaa dhacday magaaladeenna inay qasan tahay in lagu dilahayo dad aan dambi gelin oo birmageyda lagu laynayo in maxay hayto aana qabiil iyo wax aan loo baahnayn iyo wax waa horeeto laga soo gudbayo fal shaydaani haysan bari ka dhacayaan wax laga xumaado aan aad iyo aad uga xunahay weeye marka u horeysa horta waxaan u tacsiyeynaynaa marxuumkii dhitoorkii wiilkeennii qaaliga ahaa Sakariye Cabdishamac oo dhakhtarkeennii maxay hayto xaqdarrada ku dhintay asbuucan gudihiisii lagu dilay isagoo dhakhtar ah isagaan ummaddu kala xigin isagoo birmageyda ah asagoo nin diin iyo iimaan leh iyo nin garasho iyo maadi iyo diin midna aysan sharcigu u banaynayn in dhakhtar wax la yeelo dhakhtarku qabiil ma ahan dhakhtarku qabiil ma ahan kaas dilahaya waxa weeye maanta badbaado u yahay haddii si dhantay ama shil ama dhibaato ku timaado waxaa dilay wax ma garato ah waxaa dilay wax aan diin iyo iimaan lahayn aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa anagoo ah gabdhihii gobolka mudug waxa islaynahaya iyo wax is-aanaysanaya iyo wax is-dakanaysanaya oo dadka wada dhashay waa dadka halka mid ahaa waa dadka isku dhiigga ahaa waa dadkii iyaga laftigooda la isu dakanayn karay haddii ay maaragtay la yiraahdo soomaali iyo dadka fog waxa weeye war caqligu ha shaqeeyaanu leenahay ilaahay ka cabsadaanu leenahay beelihi waxa weeye wax kala tirsanahayo waxa weeye si tanaasug leh oo nidaam leh miiska hadalka waxa weeye ku soo dhawaada cadaaladda ilaahay waxa weeye u qaata ilaahay subxaanka ah dadka kan waxa weeye si fidmada iyo fatanta u yaraato wixii uu diintiisa ilaahay ku sharciyey oo u baneeyay hala mariyo waxaan soo dhaweynaynaa baaqii iyo gudoomadii simada waxaan soo dhaweynaynaa nabadoonadii qaatay waxaan soo dhaweynaynaa beelaha ku dhaqmahaya inay shariicada diinta islaamka ku dhaqmaan beelihii qaatay oo ayiday iyo isimada gudoomiye intaba waanu soo dhaweynaynaa fakarkoodii gobolka mudug nabad buu haystay waa soo hagaagahayay waa fiicnaa ummaddu meel walba isku soconaysay galmadag iyo Puntland aroosyada gadigaasi kaa ka dhacayay waa la isdhex marayay hadda dhinaci Puntland baa waxaa moodaa inay noqotay meel muxuu ahayta dhiiggu qubanahayo oo dadkii ehelka ahaayo isla dhashay dariiq walba isku ugaarsanayaan taas waxay ila tahay inuusan gobolka mudug khaasatan dhinaca Puntland inaysan geynin oo wax foolxumo iyo ceebku ay tahay in maalin walba ugaarsi iyo qofkii bulshada ka dhaqaaqayo indhaha uu ahaa la dilo dadka indhaha laga rido indha ka rid weeye tan oo kale waan xanuujinaysaa waana daqinaysaa waa ubixii wadanka u soo korahayay waxa weeye arintaas waxaan rabnaa sida ugu kulul oo ugu muxuu hayto adag inaan muxuu hayto u cambaarayno wixii taageystay ilaahayna jisadeeda uu siiyo ilaahay soo qabto si uu safinda kale iyo fasas kale iyo dad kale aan waxba qabinin aysan u gaarinin ilaahay soo qabto wixii dhibaato iyo fidna ka shaqeeya halkan waxaan ka soo jeedinaynaa shalay Sakariye qalad lagu dilay kuwa ka horreeya lagu dilay inaan qof aan waxba geysanin oo wax dhiba u geysta aysan jirin inaan muxuu hayto aarid iyo kana reer hebel oo kan ku cidayo inaysan u dhimanin khalad walba khalad baa lagu saxay marka waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa dhammaan dadka degan gobolka mudug khaasatan magaalada Gaalkacyo waxaan leenahay wixii dhacay oo hore way dhaceen laakiin waxaan rabnaa in aan wax dambe oo kale ayna ka daba imaanin oo khalad aan khalad lagu sixin waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa beelaha ay gacantu kala gaadhay oo walaalaha ah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa bulshada reer Gaalkacyood in ay qaataan shariicada Islaamka
وأن سود ويننا وابن بوغادينينا هشيسكي لوغاري إن شريعة الإسلام كالوحالي وحيدي ودعا. وحان كوات كينينا مركا بيلا ولا لينا أوغانتو كالاغادي إن أي قاتان شريعة الإسلام كا لبجيستان أي سان غدال مرسانين سي قف مسلم أه وأن وحبة جيسانين أو بلشادة وحتر أو أه إن أو سان أو أنوبين قف وحمة غراتا أه لب أو جيستي. أد بانا وغتي رايسانا أد بانا وغحنا هاي سيدنا الله ونحرسته ورعانا داتة دبادة على غبتاية ورسيدة يسود عام ريقال كايوضو فردقا كاكا وضياشو فردقا كاكا وغنيانوضو فردقا كاكا وغنع ستو فردقا فرد ميالو ماشا فرد ميالو ماشا وعودا ما تمر هالديبا دختركي برمقايدة ده باللوصو وقلي اولا دباتي لدلو ورماشا محاينو يالا وحمينو ميالا انتان قال كيان محاين كورا انت كلان الله يسرعين اما لقا عررين وين نفردقا كاكا عنا وين نفردقا كاكا عنا إلهي كبغا oo waxa weeye in sheegeen wixii wax dilay la soo qabta oo wixii maxaan ku raadaa in ninkaas aan qabiilka ahayn ee maxaan ku raadaa dhaqtarka dilay waa in la keeno tirka la taaga kuwi hore wixii dilay sidoo kale waa in tirka la taaga wani maxaan ku raadaa nafti naf goysa ilaahay ba kitaabkiisa ku cadeeyay in tirka la taago la dilo marka waxaanu leenahay waan ka tacsiyeenana reegaal kayoodna waxa u soo jeedinayna baaqa lagu dhawaaqay ama odayaal noqdo ama isimaan noqdo ama gabdha han noqoto ama dhalinyaro han noqoto in loo istaago ahmad rashid ahmed puntland tv gal kayo